معهد علمي باريس السياسة دي هيريتيج يكوية لمقالة المقدشو أي دراسة عصوب كسو ساري وحاو كوت المامي قبل دعلين تي السياسة دا الرماها الدباد دي دولد فدرال كسوماليا وحانو معهد كسو تشيدين تلوين وحكولا دراسة دا وحلو قبلها بي قففكي وويناي حق الدبلواسية دي تاريخ دا كرد عاي سوماليا وحانو تصال الله سو قاتين مركيو دعي دقال كي سوماليا يتوبيا سنت كي كون سقال بقول تدبيو تدباتنا دي waxaa daraasad lagu sheegay in waraaqo sirra uu faafiyay bogga sare afuufka ee WikiLeaks uu soo bandhigay cadeymo ku saabsan xulufada Soomaaliya, Saudiya, Liibiya iyo Yemen iyo xataa Mareykanka ay la safteen Ethiopia taasna ay ugu waneed gafkii diblomaasiyadeed ee gashay Soomaaliya waxaana jibisay qaabkii amays la qabweynkii Soomaalida xukunkii kaliyi taliyihi Maxamed Siyaad Barre kama uu soo kabsan dhibaatooyinka ka soo gaartay dagaalkii Ethiopia ayaa lagu yiri daraasada wuxuu afartan sano kadib xilligaas taariikhda ayaa u muuqatay inay mar kale dib ugu soo laaban doonto halkii balse markan waa ay ka sii walwal badan tahay ayay tiri daraasadu daraasada ayaa aad loogu lafagray go'aanka dhexdhexaadnimada ee Soomaaliya ka qaadatay khilaafkii dalalka carabta iyo waliba xulufada Saudiga oo dhinaca loo qaatay inay la jirtay gadar waxaana lagu sheegay in dawladda Soomaaliya loo arkay inay u janjeerto dalka gadar balse dad badan ay la yaabeen waxay ugu xilatay gadar kuna lumisay kalsoonida dalalka xulufada soo jireenka ee Saudiga, Imaaraadka iyo Masar. Xitaa booqashooyinkii madaxweyne Farmaajo iyo Ra'iisul Wasaaraha Xasan Cali Khayre ay ku tageen Riyaad iyo Dubai ma aysan soo hagaajin xiriirka xumaaday ee Soomaaliya dalalkaasi ayaa lagu yiri daraasada Heritage ka soo baxday. Intaasi ku dartay in Saudigu uu Soomaaliya dib ugu soo celiyo 72,000 oo ariya xilli lagu dhow yahay munaasabada ciidda Carafada oo xoolaha loo qalo. waxaa xusid mudan in talaabada Saudiga ay ka soo hagaagtay maalmo kadib markii dawladda Soomaaliya ay la safatay Saudiga markii ay isqabteen dawladda Canada go'aankaas daraasadu ay ku tahay degdeg Ahmed Maxamed Maxamuud Ahmed Koobi Telefishka Badass 24 Hargeysa